runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, haddii ahaan lahayd roob yarida, haddii ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaa'id u yimid, haddii ahaan lahayd covidka, iyo haddii ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kale fog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitarian-kii oo ayna siin jireen wadamada deeqbixiyaasha donoriska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maanta in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibayso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii. Saad la socotaan, xilligan oo kale October, November iyo December roobab inay da'aan ayay ahayd. Roobabkii ma di'in oo aad ayay gobollada qaarkood u yaryihiin. Waxaa kaloo ku xiga xilligii jiilaalka ahaa oo bilaabanaya January, February iyo March oo ah xilli aad dry u ah, kulul oo jiilaal ah. Shantaas bilood oo hadda inoo bilaabatay dalka, roob la'aan iyo raashin la'aan ayaa isugu darsoomayso. Haddaanan hadda abiil aanan u qaadanna, dadkii macluusha ayaa soo noqonayso. Saa darteed ma rabno inay soo noqoto feeminkii dhacay 2011 ama 2011. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka hore Ilaahay inaan tabakalno, Ilaahay ayaa ah gacan bixiyaha, saaxiibaha ugu weyn ee ummad dadkiisa wax siiya. Biyo sacbahaga looga dhargaa inaan annagana tashanno, aan isku tashanno, aan annaga wax isisiino waa number one. Annaga haddaan isku tashanina cid kale wax kastoo ina siisana mooda deeqiiso. Sidoo kalena waxa ay na siiyaan dalalka saaxiibadeena, dalalka mucaawinada bixiyo, hay-adaha NGO-ga, international NGO-ga iyo national NGO-ga, iyagana waa gacan aan u baahannahay. Iyagana sidoo kale ayaan leeyahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Fursad adag ayaan idiin siinayaa aad kaga hadashaan dhammaantiin sidii looga hortegi lahaa masiibadaas iyo masiibooyinka soo socdo. Bini'aadamkana wuxuu wax ku yahay inuu qorsheeyo waxyaabaha ku soo socdo si uga hortago dhibkii ay keeni lahaayeen. Good morning, Your Excellencies. Really, I welcome you to this important session aimed to deliberating on the humanitarian landscape of Somalia. Really, it is a great pleasure to have this meeting today in Mogadishu, aimed on Somalia. Eminently appreciates your dedicated support to different sectors. First of all, I would like to thank the Minister Khadija, Minister of Humanitarian Affairs and Disaster Management, as well as the different ministries from the federal member states, and the team for organizing this important conference, to, in addition to her steadfast dedication to the improvement of the humanitarian situation in the country and alleviating strains from our disadvantaged citizens. Similarly, I would like to pay tribute to UN staff and other humanitarian workers
around the world who work tireless to deliver principally humanitarian aid, assessing and addressing needs on a neutral, impartial basis. I can't stress more my appreciation to the Somali UN, international NGOs, and local NGO staff for their dedicated efforts in managing different disasters. ay arkaas ay maraysay rag halkan fadhiyo aan halkan u jeedan ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaanimada sidaa darteed waxaan ugu soo ziyaaday siyaasadii tartanka siyaasadda oo furmayso baahidii oo sii ziyaadayso kulaylkii iyo jiilaalkii jiri doono waxaasoo dhanna waxay efeed garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka soomaaliyeed ay u baahan nolosha hoose ama basiga ah sidaa darteed insha allah biidnillah ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan aan gacmaha isqabsanno siyaasadan aan kaga gudubno siyaasad doorashada sida ugu dhaqsiya badan aan u gudubno nidaam iyo administration cusub hadduu ilaahay subxaana wa tacaala idmo wabilahi towfiiq. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.